sanado aan badnayn ka hor ma jirin goobo sidan iyo kala ah oo lagu xanaaneeyo digaagga gaar ahaan digaagga loo yaqaano bacrimiska ama gacan ku samayska. Goobta aan hadda ku suganahay waa mid ka mid ah goobaha ku yaalla duuletka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha naadirka ah ay tahay in halkan digaagga lagu xanaaneeyo. Guud ahaan digaagga muuqaalka kan idinkaga muuqda waa digaag laga keenay dalka dibadiisa, sidaad muuqaalka ka dheehan kartaan waa kuwa isu le'eg jir ahaaneed, midab ahaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan. Ma ahan sheekada aynu ugu talagalnay maanta inaan idiin soo gudbino inaynu kaga hadalno waxtarka digaagga iyo sababta ku kaliftay in dalka gudihiisa la keeno, balse waxaynu warbixinteenan diiradda ku saaraynaa iyada oo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed u isticmaalaan noocyada kala duwan ee beedka ama ukunta digaaggani ay dhalaan? Sida aynu ku xusnay horaanta sheekada, way adkayd sanado ka hor in la helo digaag waddanka gudihiisa ku sameeya beedaad u fara badan, kaas oo qiyaastii dabooli kara baahida qoysas ama goobo lagu iibiyo waxyaabaha lagu sameeyo digaag oo aad u fara badan. Najma Cabdulaahi Salaad oo ah gabadhan daayartaa idinkaga muuqata muuqaalkan ayaa keentay fikirkan dhowr sano ka hor, waxaana ay ku guuleysatay in halkan ay ku xanaanayso in ka badan 1,200 oo xabo oo digaag noociisa dhadiga, kaas oo halkan sida ay sheegtay celcelis ahaan maalintii sameeya ukun ama beed gaadhiga 300 oo xabo. Waxaynu si gaara wax uga weydiinay sida bisha barakeysan ee Ramadaan saameyn uu u yeesho beedka ay soo saarto, waxaana ay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed baahi fara badan ay u qabeen. Mar aan sidoo kale wax ka weydiinay rajada ay ka leedahay inay ka gaadho hawshan adag ee iminka hayso, ayaa waxay tilmaamtay in hadafkeeda iyo hamiga ay leedahay uu dheer yahay. Ramadaan ka horta waxaa loo isticmaalaa aad ukunta, waayo waxyaabo badanaa lagu sameystaa xilliga weliba oo ciidda ay soo dhowdo buskudkii waxaas la samaysanayo, aaday yacnii u soconaysaa. Marka bulshada markii hore farqiga xagga iibsiga ukunta intii aan Ramadaan la gaadhin iyo xilligan, bal ka waran xaaladooda iyo siday yihiin? Wallaahi horta bishan Ramadaanka aad ayaa loo iibsadaa burka iyo waxyaabahaasaa lagu sameystaa, bishan aad u soconaysaa. Marka ma jirtaa wax qiimo dhimisa maadaama bisha gudihii hore ay ka duwan tahay? Horta waxay ku xiran tahay waxa aad siinayso doorada. Doorada hadee yacnii ay wax soo saarkeeda amba waxa aad gelinaysa ay badan yihiin, waa ku qasban tahay inaad ukunta aad qaaliyeysid. Umana qaaliyeen Ramadaanka, waayo sababta Ramadaan uu barakeysan yahay, maadaama barakeysan yahay anigana maan qaaliyeenin. Warka waxaad iga warantaa, bal adii fikir ahaan markii hore markaad dooradan abuureysa ma islahayd ukunta waxaa loogu baahan yahay si aada oo baahi ukuneeda waddanka ka jirta? Haa, sababtu waxay tahay ukunta anaga waxaa ka keensanaa waddanka banaankiisa, maadaama anaga waddanka banaankiisa aan ka keensanno waxaa ku qasbannahay yacnii waddanka banaankiisa maadaama laga keenay in la yareeyo, maadaama oo dadku ay wax barteen ay fitinarina dadku yaqaanaan amba dadkeen xoolo dhaqato ay u badan yihiin, waxaan ku qasbannahay yacnii inaan anaga ka maarano banaanka saa ugu maarmi karno. Marka goobtan rajaynta leegaad ka leedahay ilaa iyo heer intee leegaad doonaysaa? Wallaahi waxaan rajaynayaa yacnii aad lista inaan baahida waddanka haaf aan ka daboolo, daan wada dabooli karin, markaas rajo aad weyna ka leeyahay. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isbeddello fara badan ayaa waxa ay ku yimaadaan noocyada kala duwan ee cuntada la isticmaalo beedka, ama ukuntu waxa uu qayb ka yahay waxyaalaha ugu badan ee la isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan qaybaheeda dambe ilaa qaybaha hore. Adeegyada kala duwan ee dadku cunno ahaan ay u isticmaalaan ayaa si joogto ah beedka loogu sameeyaa, waxaana bulsho badan oo Soomaaliyeed beedka isticmaalkiisu uu ka caawiyaa helidda cuntooyin nafaqo leh oo dhammaystiran. Idaar Usmaagne, wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.